kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada daawan doontaana waxa ka mid ah aasqaran ayaa loo sameeyay Cabdi Maxamed Suunuub abaanduulihii ciidanka 18aad ee Gurgur hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa gargaarka qaybisay degmada Hodan banaabaxii looga soo horjeeday heshiiskii Soomaaliland ay la gashay Itoobiya ayaa waxa ay ka kala dhaceen Soomaaliland iyo magaalada Muqdisho wasiirrii xil dhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay heshiis beenaadkii Soomaaliland ay la galeen Itoobiya 22 musharax oo ka soo jeeda Puntland una taagan madaxtinimada deegaanada Puntland ayaa khudbada ka horjeeday baarlamaanka taliska ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay duqeyn lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab guud ahaan warkaad ka daawanaysaan TV-ga wadaag waanaga inta